وزير الدولة وزارة أرمها قدها يدب وشيزين تقل مدوق أحمد حسن علي أحمد ديري أي شيغين وزارة أرمها قدها قل مدوق أي سمي سيد دال سعال كاستيب لوغو باللاب لها وعاو سيدو كلا أغو باقي تتكرر قل مدوق أي ربا إني عال خطان مبراك أي وزارة سوور قليان سي أي سن لبوغا دالان مدو سوجي تميي ما انتو حانكو قولي سن إن لفصح عالكي نوحان إلهي مهديس أه إن قلبتا labadii beelood ee dir iyo ceyr ee go'aan ku gaareen in ceelkii la fasaxo ceelkina wuxuu diyaar u yahay in la qodo waxaan rajaynaynaa ceelkaas inuu anfaco ummado dhan inta u dhow amba dhammaan eriyadan dadka degan wuxuu u noqon doonaa wax khayr qaba waa dareemi karnaa biyo la'aanta ka jirta goboladan dhexe waa wax lagu diirsado in ceelkii maanta la fasaxo ay ka faa'iideystaan dunyada halkan joogta iyo dadkoo dhan marka waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo in ceelasha soo socday dadku qodo doonaan ay weydiistaan permission wasaaradda arrimaha gudaha annaga diyaar u ah meel walba u baahan ceel in loo fasaxo wax dhulkan aad aragtay ee galmudug wadan waxa mas'uul ka ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladda galmudug waxaan diyaar u nahay inaan service idin sameeyno waxaan diyaar u nahay inaan la qabano wax walba diyaar u tihiin baraagahan maalmahan soo laabtay dhibaatada leh ee aad moodo reer galmudug inay aad ugu dhiban yihiin waxaan rabnaa inaan sharciyo adagna horey waa uga soo saarnay wasaaradda arrimaha gudaha waxay diyaar in la tahay inay permissionka ina siiso aad ku qodo laheedana ceelasha iyo baraagaha laakiin ma aha in aad iska horkeentaan dadka qabaa'ilada ah walaalaha ehelka ah qaraabada ah isag degan maantana waxaan u rajaynaynaa insha Allah deegaankan ceelkan inuu noqdo mid lagu barwaaqoobo ilaahayna waxaan uga baryaynaa dadka quluubtooda inuu walaaltinimadii ehelkii shalay ay ahaayeen ay dib u soo celiyaan.